بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعن ونكسن دا وديال هل كان وابرتا عن كلنا يوتيوب كي نحرك وراركا قد بدا برامش كان دي كوكوسي وقد بدونا وحاكم من نقونا يا عط سرقة رئيس راه إثيوبيا أبي أحمد علي وسي آده كجحنا قيد تلابوين وقادي مدوحينها إسلامك سماد إثيوبيا غار كميدا قلاها وسيرة إسمامك سماد إثيوبيا يجيك جيكا كوسوغن عط سرقة أو لقدو بي حك حساسي يعني هل كان دي كوكوبا هيدونا دمع إثيوبيا بيها دالكينا هوس أيو ودعى بقول كيبا بقول قد بدن أوغيد إيا عط كان سرطة هدي أي كوسو غارن إثيوبيا waxay dib kaga laabanaysaa heshiiskii safgaradka ahaa ee la sii xatay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hayaa xog xaqiiq ah oo arrinkan la xiriirta. Daawade hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran like to muhiim ayaa u taa muuqaalkeenan ha hilmaamin ee saaxiibada la sii wadaaga. Aynu ku bilownay daawadayaal. Tan iyo markii horaantii sanadkan is afgarad ay wada gaareen مدوحينها مامولك سومالان موسى بيح عبدي يرجراها دالك إثيوبيا أبي أحمد علي وحاسي آد اللو هادل هايين تلابوين كأي قاد الدونان اسمامولك سومالي دا إثيوبيا كواس أو سيحوك هلاقو هايستو مدوحينها اسمامولك سومالي دا إثيوبيا مستفع عقجر أيام المكهر وحاو قادي تلابو أي سي آد كاقع عرودين دادك سومالي دا هالكا كنول isla markaana sabab u noqon kara kacdoon dadweyne oo xagga ka dhaca ee abaabul jabhado waxa uu soo dhaweeyay ciidamada Ethiopia ee markaasii iimaanayay xadka Soomaaliya ay la wadaagto Ethiopia waa xad beenaadke halkaasii waxa kelmado markaasii lid ku ah dadka Soomaad ka soo jeediyeen shakhsiyaad Ethiopian Tigray Amhaaro iyo Injirey dhamaan isugu jirta hadaba dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka soo jeeda ismaamulka Soomaaliya Ethiopia ayaa arintan si aad u qaada dhigaya oo u naqdiyay waxa ay qabaan aragtii ay Mustafa Agjar uu halka ku beeneeyay tii uu kal hore qabay markii meesha laga saarayay Cabdi Ilay oo isaga ka horeeyay isla markaana lagu tilmaami jiray nin markaasi si aad ugu weyn Ethiopia nimada isla markaana in muddo ah la shaqeynayay waxa Cabdi Ilay xabsi ugu jiray in muddo ah maamulka Abi Ahmed kaas oo abaalkii Ethiopia u galay looga dhigay in xabsi lagu ilaabo oo uu iska jiro arintan si aad ah ayay hadda uga ololsan tahay ismaamulka Soomaalida Ethiopia wasiirka maaliyadda Ethiopia Shidde ayaa waxa uu noqday shaqsi ka gaabsada arintan halka Mustafa Agjar uu dhex jibaaxay qaar kamida mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay ismaamulka Soomaalida Ethiopia dadka halkaas ka soo jeedaan ayaa qaba in aragtida Mustafa Agjar uu la go'ay mid ay ahayd mid markaasii daciif ah oo ka baaqsan karay waxa sidoo kale ay sheegayaan in Mustafa Agjar uu noqday shakhsi markaasii liita oo dadnimada iyo jiritaankiisa ku bedeshay gulna yar oo mushaar uu qaato waxa dadka Soomaalida ee ku nool ismaamulka Soomaalida Ethiopia ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in Ethiopianku ay u gudbaan dhanka Soomaaliya iyaga oo dhul kale xoog ku doonayo waxayna u sheegeen in dhulka hadda iyaga ku maamulayaan ay ka fikirayaan sidii ay uga kicin lahaayeen hadaba codadkan sirta ah ayaynu ka soo helnay dood culus oo dhex maraysa shakhsiyaad u dhashay beesha ogaadeen qarkood ayaa si aad u ayidsan Mustafa Agjar kuwana waa ay diidayeen hadaba daawada muuqaalkan hadii uu kusoo gaaro si shar galay oo saaxiibada la wadaag waa ma soo tahay digla geejir oo waxa la yiraahdo soo daawada waxa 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 أنا واحد عم يسري، أنا وضعي الصومالي هذا، لكن وياه الصومالي حس الشيء محمود وقطع عتي، كان الصومالي سرع يلعب تري، because هو يرى كل شيء رجاله، نل وحدة هو هذولي اليوم هو مرة اليوم هنا على هذي على كذي ال هيرية هنا على وين سيما، هيك أسرق كل شيء، هيك أسرق كل تلمع، فرت وديره بعدين. ويقول لك أنا أقول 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 لك
وهذا دياله كبير يقرأ بالكلمة سيدة بفرق